Matanha Pro. Hankon you Amit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana wanaagsan habeen wanaagsan duur wanaagsan galab wanaagsan xisteedinta wanaagsan muhaalka dad aad ku daawanaysan ilaa in sadiyad aad wanaagsan tan muqta laayeen ka qadar alxamdulillaah rabbil alamin wa fi'ana hadha harjina ila wanaagsan ta insha Allah ta'ala oo halka hadal rawatan balad ku qorayna soo gashay ugu horeen waxa rawa halkan inaan caafimaad Allah kaga bari my brother Sharma boy walaalkeen Maslax Mideeye oo Shil Gaari Galay dowladda magaalada Gurub ee gabar la saarnado iyada nala sheegay in halkaas ku geeriyootay ilaahay samariyman Allah sidoo kale waxa raba arinta daar Cabdul Cali soo Sharma boy ugu dambeyn oo soo dhamaatay insha Allah ta'ala Sharma boyna intii la rabay oo laga helay daar Cabdul Cali soo waxa ku leenahay niyo in rag oo ku dhahay ficiiha iga reebin qaab aad ugu sii dhagnaato ama siyaabo kale aad ugu sii dhagnaato ma garan karno waxaan ku faraxsanahay in YouTube channelkii aad sidiisa aad u wareejin doonto insha Allah ta'ala waxaan rabaa codkan inaan isla dhageysano hadduu ilaahay yiraahdo oo ah Sharma boy daar Cali soo wada hadlayay okay inta la rabo intaas waay daar Cali soo ku qirna aba social media inta shal anaga waa ku weyn maanta Sharma boy asina waa ku qir ina taa aba social media ha waxaan ka cabsaneyna in taa ka naga qaado social media kuli baxsan aad tahay waan kaaga qabeya dibdan bakhil kaaga ma galaayo Soomaaliya qana hadii wada ma qabso dibdan bana cilad kugu ma sameeynaayo saaxiibkayga oo boqolkii boqolkii raali ah nareeg inta la xalmariyo ku xalmarinaya social media dhalinyaradeedii asaagiigi aabo waa ku aaminsanahay garayna daahir Cabdulla Cali soo hadal ugu dambeeyaan ugula hadla insha Allahu ta'ala waxaan aaminsanahay inaad garwaaqsan doonto oo YouTube channelkaasna aad soo wareejin doonto un anaga waa rabna sidaan isigsi qurux badan Sharma boy waad ugeed maalintii ugu horeysay halkan soo fariista aniga wallahi oo billahi oo tallahi naceeb Sharma aan u qabo ma jirto iyo naceeb daahir aan u qabo ma jirto daahir wallahi si wanaagsan uu igula hadlo waxa uu igu dhahay Ismaaciil hadii aad jawaab aad ka keento ma haysto waan sii deynaa un talo walaal waxay wanaagsan tahay marka ugu horeysa inaad qaadato my brother Sharma boy dad ultim hadda waad u jeedaan daahir Cali soo ninka ragga ah meesha ugu dambeysa oo ka hadlo waxay tahay aabo dib ha yeelinin dhalinyarada asaageegana ha iga reebin aabaha social media tahay hadal ka dambeeya oo daahir Cali soo oo lagugu qanci lahaa ama ku qanci lahayd ma jirto waan aaminsanahay inaad qanacday haa un Sharmaake Cabdi Naasir Maxamed maanta dad wallaahi billaahi tallaahi dad maanta waxaa kuugu xiga mid ku jecel ee kuu sheegay ee ku dhaha braada sidaas iyo sidaas iyo ani fiiri dhalinyaro badan ay aflagaa deynayso Facebook aan wax baan u waayay ilaan wax jira baan la socdaa oo iskama hadlo ani waxyaabaha jira iyo xaalad sideetan ka warqaba sidaas baan walaalkay u waaniyay ula hadlay ula taliyay markii dambe waad ogeynaan dhiiqa lugaha loo geliyay oo qor waxaas oo dhan Sharma boy ma sameynayn wallahi ana og waxaas oo dhan Sharma boy ma sameynayn dad baa ku kalifaayay dad baa waalayay al ultim hadda maanta dadka waalayay waa kuwa way ogaadeen un Sharmaake Cabdi Naasir Maxamed haddii wax ka dambeeyay daal Cali soo iska dhex xitaa qof kale oo social media ku jira xitaa afka u kala qaadin braal heesahaaga wado horumarkaaga wado horadaada u soo wixii ku gaari lahaa way ku gaareen wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen dhib kale maanta kuma laabto wallahi billahi talaa midii ugu xumeed ee maanta qof bini'aadan ku dhacdo ayaa ku dhacday ana dhiba igaaray YouTube waa ligi jabsaday okay ninkii iga jabsaday YouTube waa nin ana iqiyaameeyay ooba caadi ah laakiin daahir Cali soo adna kuma qiyaameynin un waa nin aad banaanka isaga ka dhacdeen alxamdulillah rabbil caalamiin way dhamaatay Sharma boy waa i daawanaysaa braada waxaan alla kaaga baryaa markuu ugu horeysa caafimaad waxaan alla kaaga baryaa markuu ugu horeysa inaad dhib dambe iska ilaaliso waxaan alla kaaga baryaa mar kaleeto inaysan waxaan kugu soo laabanin Sharma xaqiiqdii waxaa rabaa dhalinyarada kaleeto ee baraha bulshada aan ku jirin ee aanan camal ka yeenin ee aanan shaqeynin ee lacagaha dibadda looga soo diro ee aan shaqeysanin ee iska jiifa mar waliba Facebook hay u soo gala braaris maskaxda laga shaqeysiyo war dadka lacagta idin soo dira anagaa maaweelino dadka lacagta idin soo diro anagaa maaweelino anagaa wax u sheegna anagaa wax dhahna markaasaad meesha inaad soo gashaan aa waxaa leedihiin aad ka heshi heelo haa nifad baa tahay cid wax kaa qaadaysa male adeer yaal meeshaani waa YouTube qofkii yaqaana baa yaqaana qofkii ka shaqaysta baa yaqaana qofkii xaaladiisa og baa yaqaana qofba meel buu ku awood badan yahay
أرين كمرك كومنتيكين عادي إسك سوقرة سوحدي وقت دمب إسك سوقع واحد دمب سمي ما أرين كإذا كبو أنت ما أنت نين بني يرى ولا بتنجد أو إسك جيف وعبا أن قبنين وحتى أنا غفيري سوشيال ميديا إسك إما وح قبصة نفس الدار وح قبصة إدمها برين شقاي صو ماشان وح قاعد مو إذا نبيسا مركز خوف ولا لا أو خروق صعد أو دذالة أثرب تان إنك الله لك تان هذا هذا هيالين هكذا وما أنت دمت إتنك وش يا جسم الله دمت هذا ما أنت خوف أسر قبصنا دت كان ودت نلاش عيا غير كذا عيب دت ك وما أنت كم أنت قدم سوق رأي هذا أرك خوف عيب كما هذا أرك وخوف نلاش كذا عيب كنت أنا إدين شيء خوف ولا لك إيوال وانية واحد أكت هنا قالوا وانية شرماك عبد الناصر يعني اللي يوزل ماشان كسر بلاوني dad keen ay ka maayo waa dad aanan ogeyn xitaa aan aqoon u lahayn washar mabo daraada barateen asigoo heeso soo qaadeen aragtin xaguukii mid muxuu soo maray xaalad sharma xaguukii mid xagoo soo maray ma ogidin kama warqati markaas ay aflagaado aad la taagantay warqofka walaalka maanta meesha dibka kaga imaanayo waa laga waaniya waa laga celiya mid kale waxa raba khabiil war horta oo khabiil yaa naqdo maanta aan khabiil ma naqo karo sharma bo khabiil ma naqo karo ilaa ku darna xofka khabiil ma naqo karo waayo dadkii baan doona laakin hadii aan hadda meesha aan soo fadhistaan baa hebel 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 la aqay hadii aan dhaha kamar sumcadeed iyo sharafkayga way u dhamaaneysaa way dhimaaneysaa xaqiiq marka walaalayaal qofka walaalka ah dhiiqada yaan la la ku cin dhiiqada yaan loo aadan gabdha badan aan arkay oo dhahay saa ma ahan wallahi billahi talaahi ina ogaado wax waliba oo maanta dhaca waa wax adigu aad ogtahay maanta fiir mobilkaana aan haystaa waa iPhone okay cilad uu leeyahay mobilkayga ani only ba ok okay maanta hadii aan mobilkayga ciladiisa aanan ogeyn maxaan ahay aniga waxaan ku tooranahay ma jirto waxaan ka shaqeynayaa wax jira ma ahan marka brothers waxaad ogaataan qofka walaalka aad god lagu marido qofka walaalka adiga waxa ilaahay nirag ma ninkan u bahdile nirag ma ninkan saan u yeele nirag ma saan ninkan u dhehe runtu waatan maanta wuxuu taagan yahay asaageegi ficiiga ha iga reebin aabaha social media ha tahay waa meesha ugu dambeysa yaa ku kalifay waa adinka commentiga soo qoraya adinka qaabiyaaladda idinka buuxda adinka qurunka idinka buuxa waay war waxaan youtube waay waan ognaa anaga maanta adinku waana daawataan laakiin xaaladiisa anaga ka warqabno anaga xaaladiisa maanta anaga oksido yaa youtube meesha soo maray marxaladiisa jabigiisa qaabkiisa state-ka uu ku socdo anaga baa maanta ka warqabno anaga baa og laakiin adiga maxaa ogtay muqaal lagu soo duba daawanaysaa markaasaa waxa leeyahay dadka haddaa rabtid youtube bax youtube kala samayso war maanta youtube kala duu samaysto horumarka uu sameynayo maxay tahay dhibaatada youtube ninkii wuu joogaa daahir wuu joogaa mid kala duu samay meesha uu bilaabay mid kala saakan haysto mid kaas kale tan as inuu si qaadso ma marka sharma buu aan wanaagsan qaadato braad waxa baa ka shalaayna sharafta ah dhumto ama yeesha dhumin muhiimadda waxa waa inaad hor socoto fankaaga waa inuu hor socda dagaal ma fiicna buuq qayla ma fiicna shaqo qurux badan aan kuula hadlay wanaag walaaltina ma kuula hadlay aniga cay waxa harti dheh neefa wax miga galay laakiin waxaan ogahay meesha u laabanayso dhibaatada ay leedahay xanuunka leedahay waxaasaan ani i dhibaayo adiga waad ku aamini kartaa sharma inaan necbahay iyo sharma aan inaa jeclaha adi baa lagaa rabaa ani shalay markaa meeshaan ku hadlay waxbaan ogaa oo iskama hadlin oo ciyaas uqnimo kuma hadlin gebgeb kuma hadlin iska dawuri kuma hadlin waxaa ku hadlay silillaahiyo daacadaha toosan oo walaaltinima ay ku jirtaanaan walaalkii u waaniyey walaakii igu ma uusan qaadbin ma lahan ugu dambeyn hadda waxaa rabaa dadka waala dadka beenta u sheega dadka qabyaalada ku afuufa waa adinka ogaada sharma anaga wiilkeenu waaye muqdisho cid ka xigta ma laha wuu imaan karaa wuu ku baashaali karaa wuu joogi karaa sidii shaliis uu ahaana muhiimadda waxay tahay in laisfahmo oo qofka bini-aadamka libintiisa loo qoro dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadeel runtii daahir cabdulla calisow mar kale waa halkan fariinkaaga soo dirayaa oo aan ku leeyahay bilaa shuruud bilaa wax bilaa laqaab la-aan bilaa wax inaad youtube channelkaas aad wareejiso maxaa kuu soo haray sharma boyna inaad faraax ka qaad xitaa mar kale xitaa haddii uu wax ku dhaho aniga og inuusan kaa ahaanin haddii uu wax ku dhaho xitaa inaadan la hadlin oo aad ka soo qaado qof barahaaga facebookaaga comment ay kugu soo qor olli intaa inaad ka soo qaada bis muhiimadda waa intaas xitaa inaad youtube ka xirin maanta awooddaada waan aragna ilaah baa awood leh ka sukoo social media adiga awood ku leh ilaah kuu barakeeyey kaaga muximin oon kuu faaraxsanna oon kuu sacabinaynaa waxaan ku leenahay hor u dhaqaaq hor usoco dhammaantiin aad baan idin jecnaa daawadaan muuqalkan halkaana ku gabagabeynaa insha allahu tacaala hadalkayga ugu dambeyna waxaa waaye daahir cabdulla calisow ficiisa ka reebin sharma boy wallahi ficiisa ka reebin ficiisa horaha u socda hadalku hadal waa hadal qiiro leh wallahi
وهذا القدام يخف بين أدنى لقول هذا اللي هابرالا وأقول إن شاء الله تعالى إن باش مش قدام ما دون ترجينا دمنتي نتبان إذا نجعلها